بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن لما أنا صحبت قيمة هي قايها له كحيران شبكة solarportal.com Solar Portal Live يا Solar Portal YouTube ميل والبا أو الدنيا كجوكتان سرد وهذا وحن الدين هيا برنامج مهمة حساسية إسلام أركان وقت كان دمبي أو سومالي أيتهاي midnight أنا هبين برا أيتهاي وقتی که نساعدون ایسپد دشی آنو که حلی دانو برنامش کن وحو کسلی سینی های آن که حلی نداره مود، لکن وحن فوکس که اما حق انصاریا بنام بحلیری بریتو اما مانتا مانتا ساعت و ایسپد دشی سام فیلیو مگرده مقدسو کرد عیا قمیسا عاصمت دوادن کسومالیا مگرده مقدسو مرکا arimahan dibadda iyo gudaha wadanka ayaa laga soo abaabulay marka wadanka waa wadan dimuqraati ah wadanka suudaan oo kala ma ahan marka dawladda Soomaaliyeed ma ka baqaysa banaanbax ka baqimayso laakiin banaanbax wuxuu leeyahay sharci qaab loo sameeyo sidoo ku socda sababtoo ah asbuucii la soo dhaafay caasimadda Soomaaliya wax ka dhacay waan aragnay Soomaaliya iska daayay wadan dimuqraati ah adduunka ka jira oo yeelaya ma jirto in qaraase dibaato boob rabsho dil iyo dibaato ay ka dhacdo dawladda iyadoo markaas ay joogto marka waxaan ku hadlaynaa dadka intooda badan waxay carabaabeen oo ay ka hadleen oo yiraahdeen dastuurka marka anigu xogaa waxaan ku fiicanahay dastuurka mar walba weeg yala hoosan u yaalaayo wixii dhankaas waan ka soo akhriyaa waan la idin la yimaado waan taqaanaan qaabka aan wax u soo gudbiyo marka qodobka labaatanaad ee dastuurka qabyada Soomaaliyeed muxuu leeyahay waan in akhriyaa xurriyadda kulanka banaanbax cabasho iyo cod wadareedka qof kasta marka waa labo qof kasta oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulano ama banaanbax si xasilooni ah marka ereygaas dhagaha si fiican loo qabto si xasilooni ah cabasho loogu muujiyo iyadoon ogolaansho loo baahnayn ereyga ogolaansho loo baahnayn meel dhigta marka waxaa kaloo jira qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu cabasho u gudbiyo hay-adaha dowladda marka dowladda Soomaaliyeed awood ma u leedahay inay tiraahdo lama banaanbixi karo maya uma leh waa dimuqraati dimuqraati waa la banaanbaxa laakiin banaanbaxa adduunka odhan meesha uu ka jiro dadka soo abaabulay dadka isku soo dubariday qof kastana waa la yaqaanaa arrintan waa arrin la doonayo in lagu dhibaateeyo xoolaha lagu dhibaateeyo dadka lagu dhibaateeyo marka waxa la doonayaa in la yiraahdo waad banaanbaxaysaa maxaad u banaanbaxaysaa la isweydiiyo marka dowladda Soomaaliyeed wax walba waa lagu tijaabiyey waxaa lagu tijaabiyey badi baad iibsateen waxaa lagu tijaabiyey Itoobiyaan baa idin iibsaday hawadii baad iibsateen waxaa la isku dayay batroolkii baa iibsateen mooshina waxaa laga keenay prime ministerka madaxweynaha waa laga keenay markii ay socon weysay waddankiina runta haddii la soo sheego isbeddel weyn oo aan hore u dhicin lagu sameeyey ayaa waxaa la yiri waxaan isticmaalaynaa qaab kale ayaan isticmaalaynaa tusaalaha kale ku dhex jira waxay tahay waxaan waxa laga soo abaabulay banaanka iyo gudaha gudaha u badnaatee waxaa soo abaabulay dad dowladda Soomaaliya ma ahan dadka Soomaaliya dowladda Soomaaliya meel kasta markii ay u soo mareen ay waayeen ayay waxay yiraahdeen aan sameyno dhibaato aan sameyno waayo banaanbaxu dhibaato ma aha laakiin wax daba socda marka waxaan hayaa oo aan helay caddeymo oo aan si gooni aan u helay in xataa kaamam ku yeelad qaxooti lagu hayo layiri lacag Soomaali oo u dhiganta $5 ayaa la idin siinayaa si aad banaanka ugu soo baxdaan marka banaanbaxa haddii sharciga iyo dastuurka uu ku ogol yahay waxaa laga rabaa booliiska iyo dadka nabadda u qaabilsan in aad la xiriirtid sababtoo ah kuwa shalay ku banaanbaxay ee roobu haystay sawirkiisa madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaareheena sawirkiisa ku istaagnaa iskama soo banaanbixin bilayska waddanka ay joogaan ama ingiriiska ama norway ama maraykanka ay joogaan ayay la xiriireen waxay yiraahdeen annagoo ah xisbi hebel ama saab hebel waxaan doonaynaa in aan banaanbax sameyno markay saas yiraahdeen waxaa la leeyahay goobnaad banaanbaxaysaan maalin hebel saacade saacad hebel ilaa annaga banaanbax 30 sano ugu dambeeya waxaan ku banaanbaxaynaa caasimada waddanka ingiriiska kadibna waxaa la leeyahay halku ka soo bilaabanaya halku ku dhammaanaya waxaa la leeyahay muddada ma jaraysaan mise dhankana ka joogaysaan waxaa kaloo la leeyahay loo sheegayaa meesha aysan soo mari karin iyo meesha ay mari karaan iyo waxa loo ogol yahay qof kaloo oo ka soo horjeeda haduu yimaan inaysan la hadli karin marka
ما واحد اللي هذه نودن كي كون كسنة هيستي حريدة إيو ديمقراطية أيان كا كون أكسنة هي اللي هذه أريمهن وحلاقة صوري سيد بدة إيو حلاقة صوري سيد جدها تدخل مركب وحلا الدنيا ما أهن إن دولة سببته دولة أديك إسكام عليك كرتين وحلا الدنيا إن حولها ضد كسيدي ورعضي دي هذا الكي على الله حلا حلو يلقن فرنت أنا أنت أنك جوجنا وأنا كجوجنا وودن كإنجليزي أنك جوجنا بريتو أما صادنا موحي حمر كرعة ضد كان أنا كل بعثوا ما أنا وحنا جمسوا قاري مايان يعني. مركا أريمهن وحلا قبل شيء الله قط على جلي إن إسبدل كودن كمية على جسوا مركا لوايي ودن كان إن أربشات يو قرلاسة يلو قصة مايو ضد ليرة هذا صور نقاجية طائرة جوبة مركا قف هذو بنام بحد الصور كأقوله قصة ماي وحلو بهن ينو يرة هذو وحن كصور نقاجية أنا نمبر أفر إلى يوم اللي حتيت وقتها مريا وحد صور قادم كرت علامات يسور جديد دولة الصومالية خير سوور كيسة فرماجة سوور كيسة يريس سوور كيسة وقالوا قولي هواد ماري كرتا إلا واحد يكرتا اللي ذا تيكرتا لكن طايران قبا لاميان قبا سيدا كرد عضي ماشي هرمود الله دعو كلان سمينا بكارها كرد عضي داد قريوه دان قبا قبلان فرحمينا لباتان سمينا هدين دعو تاسي وحلو بهن هي نبض سيلو إلى ليه ودن كسيالو إلى ليه مريكان كوكا بنام بحسا سوكالي إنجريسا سوكالي إذا ماذا بوليس كالصوماليات يقو استعمالية شرعيقة وإنيك عن برأة إيكو قبطان مركا الشرعيقة ينهر مريين مالي هيدا الشعبة هذا كورنوان شاقي إن حب الله قروف تأمل التوكتو لكن سيلو إلى ليه نظام كإن نبض وإذا ماذا بوليس كوا إني استعمالان وحوال بقون نسسري أو استيدك لغو دفاع لها سببتو حسبيه ده ودنك كل يسمى حلو بهين حلقانه كله إن اللي يراهدو تذكر بنام بحه وش يعني مسؤولين تا برهنا حكومة دونا إن يراهدان وربنام بحه لكن واحد يراهدان بوليس كسوقات ما كم حد عكره إلهي وما أدري بتاعك هاي ما حد عكره واحد عكره يا مهان قرحي دي وير هذين والدوين كوار الحري أرجع شدي دجال أي دولة ديكو قاضي ما حد عكره هدي تذكر سببت اللول اللي هي بوليس كأوت تاج السوق إذا كجور قبل واحد تهاي إن لا إلاليو ما أهن دباتة إيجا جيسان دباتة دي لو جيسان كرو مركا محا أدي ذا يقفك دان تيسي قولي ذا وتأرغا جحيسادة أهدات شعب وبدن إلين هران نصو عرقنا سو ماهن طبعاً أفرتين أكتوبر لابد كون إتوين توضي مهل مامي كرنا هران نصو عرقنا مركا محا أدي ذا يقفك أرغا جحيسادة إنو يراهدو فرصاد دان كفائديسو ويراهدو تات إنتو رحيساو إسكو قرحي أم قاري وكو قرحيو محا أدي ذا يمركا وحبو مدي ذا وفرصاد كدبنا ويراهدو دولد إياك مسؤولة شعب كلا سكور كانو ومدي لسكور كانو waxa muhiima dadka banaan baxaya oo meesha tagaya ilmihiina dadkiina hadii idinka aad rabtaan state in aad sasku burburisan state ka awood u leedahay burburin maayo sasku burburin maayo laakiin dibaatadu weyn idinka idin soo gaareysa maanta qof ay faa'iido u jirta male in xoolaha ganacsiga soo kabsamay dhaqaalaha soo kabsamay maanta cid ay faa'iido u tahay ma jirto إن ودوين كاستقال يأربوشاد يربشا إكاد عدد إياكا فايدة إستا مركا موحان ذي ويديني هالسؤال أسبوعي لصور رافي ويلاش بجاج ليد وان شاك حق بيقوله هنا يبنان بحان لكن مجورتي دادكو قبضان وحي أهايين داد دبس صعودة أو قناحسات هذا قناحسات قبيل مالي قناحسات هذا دادك اللي ديلاي قبيل مالي قرح قبيل مالي مركا هدي أذيق فنين ير أما ويفتأيكو سوء قارتو وحي كاسو قاريسا دادك الدونية إن أي ودن كأربوشادان dadka ugu badan ee soo abaabulay qurbaha ay joogan iyo koo gudaha joogan meesha laga soo abaabulay dadka soo abaabulay waa la og yahay dadkaasna waxay u soo abaabuleen dawladdi ayaa meel laga soo maray la waayay meel walba ay ahaato dawladdu way waamustay shaqay qabatay wadanki waa laga shaqeeyay wax walba la keenay meel kasta laga soo maray markii dambe xitaa la yiraahdo ambulansada ayaa la diiday dadkii dhiig baxay la yiraahdo dawladdu ambulans ay diyaarisay marka la yiraahdo ciidamada waasan wadada in la xiro qaraxyo shan maalmood lix maalmood taariikhda ka maray magaalada muqdisho been yaa la soo sheegay sababtana waxa keentay in la geliyo qalqal la geliyo dad badan ayaa aad ugu farxay markay arkeen taayir la gubay iyo qaac isla qabsaday magaalada qof ay u xuntahay mana qof kasta ay u xuntahay qof kaliya ma aan marka ragga iyo dumarka qurbaha jooga ee banaan baxaya sidaan ku aragnay downing street meesha laga xukumo dadkaas amar ayay soo qaateen waxay sameeyeen iyagoo qaarkood illegal sameeyay wax sharci darro sameeyay oo ka dhawaajiyay camera looga duubo marka iyagoo leh هل دير اللي ما دحوينها سوماليا ودنك يكير كيس ايها دلو فرق افكاس قبر داس مساكين تا كيس ايها دلو فرق كو واحا كلو جرى او داد بضن او انيق ان كميد اهاي اما يان تاقيرين داد بضن ايها جرى او مرنبا ان قادنين مرنبا ان يلينين ان
روبو لو قاضو سوركيس كور لو قاضو مدحوين فرماجه مدح رئيس وزاره قيرنا لو استاغو تا مرنا با يلي مينو اما ها اتا ديموكراسي امري سنه هانين marka waxba kuma harina calanka Soomaaliin dhulka dhige ee ku tirtir kaasna ka laga yeli maayo farmaajo iyo khayr waxa soo horjeedi karta isha macalina waxay qabteen cid ku doodaysa ma jirto Umar al-Bashir miya farmaajo maya ma ahan farmaajo sodon sano ma haysan farmaajo dictator maayo kuma iman farmaajo wuxuu ku yimaaday codka baarlamaanka la siiyay ku yimaaday cidna ku muusan qasbin maalinta idinka arabtaan ina ka qaadaan ragan wax qabadkooda aday xumaado ka qaad laakiin waan banaan baxaya qasankeena iyo dawladda Soomaaliyeed inay yeesho maahan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed nabad sugida ciidamada bileyska in ay yeelan haba yaraatee ma ahan in umadan masaakiinta ama majority ugu badan ee caasimada degan oo hadda ka soo kabsaday dibkan rafaadkan in rafaad kale oo rafaadidi ay soo mareen decade ku 10 sano la galiyo wax kasad aamini karta siyaasad xilliyadana kala marka la gaaro xisbiyada adduunka ka dhisan oo dhan markay wax yaraana kala dhacaan waxay yiraahdaan sorry waxa fiican nabad ayaa ka fiican banaan baxa loo ogolaado hayeelan laakiin Soomaaliya London ma hanu gaada Soomaaliya dad ayaa ka faa'iideysanay bari idinkoo banaan baxay hadii gaari orday oo qarxal idin soo dhex galiyo wax walba waa suurtagal dadkeena ku xasuuqay intaas oo 100 qof ku xasuuqay Zobe bariyo kala fursad ay ka faa'iideysanay marka maxaad oran doontaa ciidamada booliska lama ilaalin wadooyinka lama xirin war ciidamada booliska u tag waxaad tiraahdaa banaan bax waxaan dooreynaa dawladda kaga soo horjeedna laakiin banaan baxan illegalka ah ee idinka soo abaabusheen amar la'aanta ah oo dadka qaarkood $5 inta la soo siiyay imaada dhibaato keenaysa dhibaatada markay keentan u keeni mayso dawladda Soomaaliya booliska u keeni mayso waxay u keenaysa dadka dhibaatooyinka masaakiinta ay u keenaysa dadka qotliyoonkooda ka isagay dhibaato imaanaysa marka umada waxa la doonayaa in runta la soo sheego waxaan arkaynaa iska daa kuwa Soomaali jooga kuwa dibadda jooga ee soo gala life-ka aniga maanta dawlad ka saha ahaato ma soo gelin lahayn life inaan soo galo oran mahayna hal la banaan baxo hal la tago dawlad banaan bax kuma ridi kartid dawladda lagu ridi banaan baxa waa dawladaha dictatorka oo ku ridi karta dawladdan waxay heysaa justification ay heysataa in wax walba ay u isticmaasho sidii nabadda loo ilaalin lahaa sababtoo ah waddan adduunka yeelay ma jiro Umar al-Bashir sodon sano waddankan haystay banaan bax iyo wuxuu ahaa dictatorship ayuu ahaa dawladda Soomaali dictatorship ma aha marka dadka saas aaminsan ha ka kacaan dadka aaminsan marka qabiil inay meesha ku qabsadaan dawladda Soomaali wax walba waa tijaabisay wax walba waa samaysay horan waan u sheegnay waxaan inay Soomaali wax ina adeero u dhaama waa loo waayay laakiin ina adeero sheekadooda inay ka baxaan ayaa hadda loo baahan yahay waxa loo baahan yahay state-ka inuu difaaco majority-ga tan waa sharci waa dastuuri state-ka waa inuu difaaca sababtoo ah meel kale la soo maray imisa motion ayaa la sameeyay way dhicisooyeen waxba way tari waayeen dhaqaalihii waddanka ma soo noqday hadda ugu dambeysa cid kaalay sama maqasheen maalin walba waxaad arkaysaa ambulance la keeno waddaa la xaaqay guryada la suceliyay yiriisa waxaan sameeyay laga hadli maayo Ra'iisul Wasaareen wuxuu ka yimaaday Washington ayuu tagay IMF World Bank si waddanka Soomaaliya dhaqaalihiisu waxa hoos u riday oo dadka gaajo ku hayo waxay tahay deemihii intaas oo sano 3 sano 4 sano ka hor waddanka lagu lahaa cid kaalay sama maqasheen maya la dooni maayo waxa la doonayaa in nalkan soo shidmay in la damiyo la doonayaa marka state-ka waxa laga doonayaa dadkiisa majority-ga Soomaalida ma doonayaan qabiilkay doonan ha ahaadaan beeshay doonan ha ka soo jeedaan ma doonayaan dadkan masaakiinta sababtoo ah taariikh ayaan leenahay dadkan inciting ka sameynayo ee dhibaatada sameynayo taariikhda waxa laga yaabaa inay dhasheen 90-koodii wixii ka horeysay 90-kii ka hor taariikh ayuu lahaa waddanka aad wadda dictatorial lahaa ahaado military ha ahaado laakiin 90-kii wixii ka dambeeyay ummada Soomaaliyeed 25 sano waxa la soo mariyay wax weligood aysan arkin marka dadka xisbiyada ah ani ma lihi xisbiyada malihi xisbiyada ah ama xilibanada ee abaabulaya in dawladda iyo shacabkeeda iska hor keenay iyagoo dantooda wato guryahooda ku jira mas'uuliyadda iyaga waa in la saaraa marka dawladda iyo ciidamada qalabka sida maxkamadooda markay aragto xasanaadkan waxaan ahaystaan in laga qaado maxkamad la soo saaro sababtoo ah waxay halis geliyeen state kalis ma gelin waxay halis geliyeen nabadgelyadii iyo ganacsigii iyo isbitaaladii wax walba ayay geliyeen sababtoo dawladda waxayba ku leedahay ima jeclid soo ma aha xilligii la gaaro electionka isa soo diyaari qof kale la imaado ayay ku leedahay laakiin waxay ogaanayaan hadday maanta arintan ay bilaabato oo dawlad si sharci darro ah oo arbishaad ah loo soo dhexgalo oo la yiraahdo banaan bax lagu soo sameeyo iyadoo dibadda iyo gudaha laga abaabulay berrita markaa qabsatid waddanka aad ku sugeysaa marka ha oran marka hadii lagu abaabulo taasna waa qalad dawladda waa lagu banaan bixi karaa
قضب كلباتنات حريد يكلن كدستورك قبيضة أي شيء غير لكن وحلي نسي حسيلوني ما حنرنا أسبوع لصورافي أسبوع لصورافي حسيلوني ما هين قفك وحناغي كرا سودون وحناغي كرا وحرسمين كرا لكن نظام أي جرة بوليسك قرض ويقلان وابني آدم بوليسك قرض والغا قلا تدك قلوا ابني آدم ملك سيك قلان مريكان أرك مالي والبا دد مدو يلقو ورسالة ديلا مسوبر بريكرا مريكان إيو سوماليا مية طبعا لكن ما ركتين مريكان أو أنتي بنام بحين شرعي دراء أقل كعد أما كويرري أما دولد كويرري مية ما أركتين يجو أو سمينا يوح لبات أجي سنة يجريه دتك إليه شعبك جناح سك دتك إليه شعبك مركا هدي شكدو أي تاي نمبر أفر يعني كسوة بالله بيا أنا علامه يقيم وتبور كي عن وتو عن صعدو وسكيورتي إلى صعدو الله إلى عليو أو وري الله فصحى إنه يسوى برا no problem دولتنا وإنه يسوى ويسوي ترى هذا this is a healthy democracy وديمقراطية قبعة عفيمات لكن حكم كما هيستو حكم كي أفر سنة يجسر راجي سيدا كلي وحكم سمين كروا إنه نقطة أربوشات إنا نسميها استيت كوحل الدنيا سيتي زنكا dadka u dhashay wadanka oo magaalada degan caasimada in xoolahooda iyo naftooda la badbaadiyo state-ka wax loo doortay waa asaas marka dawladda wax qabadkeeda waxa lagu soo koobay oo laga dhigay social media maaha dawladda wax qabadkeeda dhulku yeela waa la arkay wadanka wax ka dhacay wasaaradu yaa qana al boosada isgaarsiinta al breed wal musawalat waxaan ka hadlayaa wasaaradii jir jiray oo inta وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل في Somalia هو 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 معيشه ده يعرف كل دكتي وحن دوني دولة أنكبا حقو اللي هبا نامبح هدوك يرهدو دولة دان سياسة ده ما هدي بده كمل هبا نامبح حقو اللي هي لكن هدو ماشي اللي ما دوما أقانوشان دولار بالإسوسي أما تاير قبي يلي يري أما ماشي هرمود جبسو أما دكان هبل جبسو أما قبر هبل ماشي مريس فرحمي تا بنامبح ما آن وحل الدوني يا كيوس إصدحياء أربشات لب إن ودن كلوكين ودن كانوا مباهنا حل لقانا أرقا قحيسة ويكا فائدة لا صعدة dadka ilaahay ka badbaadi laakiin barito hadii dibaato ay dhacdo dhig Soomaaliyeed u daato waxa ka masuul ah dadka gudaha iyo dibadda waxan ka soo abaabulay oo banaanka isa soo dhigay ayaa masuuliyadda isaaran tahay hadii banaanbaxan si sharci ah loo sii dawladda ay u galato oo qof walba isu raaco oo sidii loogu rabay loo sameeyeen oo wax la doonayo laakiin umada been ayaa loo sheegin dawladan banaanbax cid ku ridi karta ma jirto ولما دلمنا دلنايسو دولت دم واحد كوبحيسا مانديت كي كتيمت أي كوبحيسا مانتا ما بكون مور ماينا بعدها هان للدولت السودان وكلا أما ليبيا أما ودم هذا كلا أما السعودية أما إمارات هذا هان لبحانه لهن وان بحال لهن مانتا كم حال ذكرنا دولت دم برايم مينستر غيره هي مدحوينا فرماجو مانديت أي كوي مادن وقت يقعد مر كورا ماذا if you don't like democracy you don't like you have to get used to it ده بدنا ياك سوجي ترامب لكن مدحوينا مريكان كساء nothing you can do about وح أكسمين كتير حبيراته مجرتو بنامبح شرعي بنامبح حولها دتك رير مقدشة كان بد جلان بابور رير مقدشة كان بد جلان بترول سيشن كان بد جلان وحول بسماء ومدها كان بد قش وبنامبح لكن ميل بين جبينية أما أسكري سومالية وحيابه وفول حما التاريخ ذا إنت نولا عارك وحيهد أسكري سومالية أما قالت هجلا ما يقولن وديجي سبح يو أمل كل منايا وقف ليه هاي داية أسكري وقبيل مالي أسكري وقلن وحو دفاع ما دفاعي مدح وين إيريز وزارة وحو دفاعي قرنك الصومالية دفاعية علنك الصومالية دفاعية مركة أسكرية حتى هدو الدم بقلي سيدة الشرعية سيدة الدين الإسلام سيدة الإسلام لمضاء سيدة الصومالية لمضاء كحي طبيب مركة دم محكمة الله السكر لكن أبا الصوماليات أو كبنا بحي دكان الحديث إن لغو فيديو لغا دكتور لقصل ووحشني ماذا صواب بحضي أنا قد أتكاس مرنا بدوني مينو مجورتيك تدكو أبضان يعني كالله يا صومالي مدونينو صومالي حلقي maaragtay ugaasiyada iyo dadka maaragtay garaajada iyo waxaas iyo laga baqaj lagu gubin jiray way dhamaatay wadanka waa inuu hor u socdo waxaan laga gudbaa dadkan waa in la tusa sharciga inuu sareeyo in la tusa sharciga qofka weyn male prime minister kama weyna madaxweynaha kama weyna waxaan isku maamulayno oo aan respect aan isugu hayno waa sharciga laakiin hadii la yiraahdo waxaan rabaan sameynaya xaafadan gubaya bilqsi aan sameynaya
cid ka yeelaysa male state-ka wuxuu xaq u leeyahay inuu difaaco isla marka uu difaaco nafsadooda ay difaacdaan waddanka xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa dadkana ay difaacaan dadka ka mas-uul ahna aan sidaa lagu deynin marka dadka xildhibaanada ah ee baarlamaanka ku jira ee moodaya in erayadooda meel dheer aysan gaarin meel dheer ay gaarayso haddii dadka aad kicisaan berri ayaad madax u noqonaysaan waddanka waana laydinka duubayaa waana la xasuusinayaa waddankaana waa waddan hadda edge ayuu saaran yahay cliffka meesha ugu dambeysa ayuu saaran yahay waddankan maanta ma ahan waddankii 4 sano ama 6 sano ama 8 sano ka hor ma ahan waddanka dowladda awoodaya leedahay awooddeeda waddanku waa inay ku difaacdaa awooddeeda waa inay dadku ku difaacdaa waan aragnay asbuucyadii lasoo dhaafay ceelasha biyaha waxa ka dhacay waxaan aragnay sirta sarta siinka meesha la yiraahdo waxa ku dhacay barmiil barmiiladan waaweyn ee taankiyada ah ayaa waxaa la dhigayaa wadooyinka loo dhigayaa in maaragtay ummadda lagu baabi'iyo ramadaanka uu soo socdo marka vacuumkan haddii uu soo baxo oo la yiraahdo marka ma dowladda soomaaliya horta midaas xasuusina dowladda soomaaliya ma waxay ka qaylinaysaa ay ka naxsantahay banaanbax maya dowladda soomaaliya inay soo dhaweyso way banaanbax qaladkeeda la tusay hadduu jiro laakiin dowladda soomaaliya qof walbo soomaaliya waddanka jecel cidda doontid ahaw idasamaata waa in ay difaacdaa state-ka berrito u malayn maayo dad badan inay imaanayaan sababtoo ah qofka principal hadduu ku imaanayo wuxuu imaanayo ogyahay waa gooni laakiin $5 ilmihiin haddii loo dilo ama laisugu qarxiyo ama lagu dhibaateeyo dowladda soomaaliya 100% mas-uuliyad ma saarna ciidamada qalabka sida ma saarna mas-uuliyad nabadsugidda soomaaliyeed ma saarna mas-uuliyad waxay saaran tahay dadka soo abaabulay dibadda iyo gudaha ka soo abaabulay aimkooda uu yahay gruubka waxay isugu waceen 7 February ayay isugu waceen marka micno ayuu leeyahay sababtoo ah sheekadu ma ahan wax hadda bilowday ama shalay ama bajaajley la bilaa bajaajleyda waxaa laga dhigay excuse ayaa laga dhigtay sababtoo ah haddii loo fiiriyo inta bajaaj ay ka shaqeysa 25,000 oo bajaaj ay ka shaqeysa muqdisho ilaahay ha u naxariistay wiilasha la dilayna tiradooda intay tahay waad ogtihiin waa qalad hal qof oo bajaaj wada xataa in la dilo laakiin dowladda soomaaliyeed 100% mas-uul kama ahan bajaajley la dilay waxaa dilay qof disiplinkiisu xun yahay oo askari ah in loo qabto maxkamad la saaraa waxaa dhacda waddanka maraykan qof ayaa meel gala xabad ayuu qaataa 30 qofood hal mar dilaa 20 qofood 50 qofood ayuu hal mar dilaa ma white house ka weerarayaan ama ay u tagayaan ka mas-uula maya qofka shaqsiga ah ee sameeyey dembiga ayaa ka mas-uula dowladda soomaaliyeed waxay mas-uul ka tahay overall security waddanka iyo kala dambeynta iyo sidii maaragtay wax walba ay hogaagi lahaayeen laakiin dowladda soomaaliya haddii la yiraahdo nin bajaajley ayaa la dilay ama xukunkiisaad u haysaan ee waddanka saad u horumarinaysaan kama aanay helin la yiraahdo oo lagu kiciyo ma soconayso baarlamaankii ma ku dood cid baarlamaanku diida male baarlamaanku waa cod xataa ha noqdo cod 90% dowladda hala siiyo laakiin walaalyaal ayaa been laisu sheegin dad ayaa intay facebook soo galaan dhidid ka socda qaylinaayo oo meel ku qaylinaayo waxaan arkay shalay waxaan aragnay oo runtii aan la doonin aan buunbuunino mukhtaar roobow ayaa sawirkiisa dusha lagu hayaa farmaajo iyo qeyrin waa lagu istaagay bal waxaas aqligaas bal ka shaqaysay idinka wax walba ay tahay aniga waxaan hadalkay waxaan idhaahdaa wax kale ma idhaahdo hotel shaamow bisaan idhaahdaa aniga waxaan nahay nation full of hypocrites aan nahay waxaan nahay nation dad oo ay ku buuxaan munaafiqiin ayaan nahay oo sidii umushiyo kale oo wax walba ilooba ayaan nahay runta aan isu sheegno xasan cali qeyre inuu waddankan millions u keeno waddankan uu horumariyo maahayna qof weligiis gacantiisa kuma dirin weligiisana soomaaliya hala dila ma dhihin weligiisana soomaaliya hala dhibaatay ma dhihin maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo weligiis qof soomaaliya hama dirin qof soomaaliya hala dhibaatay ma dhihin in sharafta soomaaliya karaamadeeda kor u qaado laakiin maanta dadkan qaxootiga ku ah london oo qaarkood lacag jiisa qaata oo meelaha ku ordaya marka ay qaadaan sawirka xasan cali qeyre iyo farmaajo inuu ka dhigan ay ku istaagaan roobon kor u qaadaan waxaan naga batay qabiilka iyo naga batay qurunka iyo naga batay waxaan noqonay nation full of hypocrites aan noqon marka dadkiina ilmihiina kaxeeya berita meesha geeya ha ka dhaadhiciya waxaan aragnay ilmo laga soo saaray iskuul maalintii batroolka 7 April ilmo iskuul laga soo saaray oo dhaxanaysa oo saan isu daboolaya laga soo saaray yaan aragnay aan u naxnay oo wata madaxweyne farmaajo cunugeyga hadda 7 jirka ah madaxweyne farmaajo haddaan usoo dhiibo aan idhaahdo ninkan waa necbahay kusoo qor taas ayuu ku koraya qof ku dhasha manay qabiil qof ku dhasha manay neceeb dadka abaabulaya ee dhalay ama ka dambeeya ama qabiil kuwata ama siyaasada ay ka dambeeya waana runta in loo sheega dadkaas I'm sorry inaad xanaaq iga dareemaysaan waxaan ogahay dadka iyaga fillooyinkooda ayay ku jiraan baasaboorada cas ayay haystaan diyaaradda ugu soo horreysa ayay raacayaan isbitaalada ugu fiican ayay tegayaan
laakiin dadka masaakiinta ee la rabo in la soo saaro oo dawladooda laga horkeeno aan aqoonin waxay u socdaan dhibaatadii ku dambeynaysa cid kaana haysana ma jirto cid ku xusuusta ma jirto cid baror deeq ku sameynaysa ma jirto booliiska Soomaaliyeed qofkii xabad ku soo tuura booliisku waxay xaq u leeyihiin inuu iska difaacaan oo iska dhiciyaan booliiska Soomaaliyeed qofkii dhagax ku soo tuuro xabad inay ku tuuraan ma ahan waa inay isticmaalaan haday haysan water cannon isticmaalaan taser inay isticmaalaan basbaas inay isticmaalaan waxyaalaha dadkaas loo sameeyo laakiin waxaa la doonayaa booliiska haddii ay arkaan noloshooda inay halis ku tahay inay isdifaacaan xaq ay u leeyihiin dowladda Soomaaliyeed waa inay ku taageertaa sheekada anaa qabiilkayga kaa xoogweyn anaa qabiilkayga kaa xoog yar qabiil Soomaali qabiil ka xoogweyn male haddii ay ahaan lahayd maanta waxaa jiri lahaa boqortooyada qabiil hebel anagoo dhan aan hoos fadhiisan lahayn sida carabtoo kale ayaan hoos fadhiisan lahayn 25 sano ayaan qabiil isu soo dilnay isku soo rafaadinay muxuu kuu taray muxuu kuu taray ma aragteen dadka dhintay oo Soomaali oo dhan leeyahay laandheereya yaa xusuusta dadkii ilalayaa xusuusta laandheereyaasha ah nobody's laandheere laandheere wuxuu ahaan lahaa qabiilka la oran lahaa sidii dagaalka labaad oo kale waxa ku guuleysay xulufada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la dhihi lahaa waa laandheereyaashi waana yihiin hadda laakiin ii sheeg hal qabiil laandheere ah maanta ma jirto way isxasuuqeen waan isxasuuqnay waan isdhammaynay waxa naga soo haray maanta dhibaatadan gumaysiga deriska aanoo keenay meel kastaa la maray waxaan aragnay in cadowgii banaanka loo soo isticmaalay kuwii gudaha loo isticmaalay kuwii deriska loo isticmaalay la yiraahdo baddii bay gateen la yiraahdo cirkii bay gateen wax kasta meelka laga soo maray hebel safar buu aadaa muxuu aadaa safar uu aadaa ciidamadan hadda oo burundiiska oo jooga hirshabeel ku sugan madaxweynaha isagoo safar u socona ayuu degdeg ku baxay burundi u tegay si uu yiraahdo war ha naga saarina sababta waa og yihiin haddii meesha ay ka baxaan argagixisada inay maalin dambe ay soo gelayso marka walaalayaalo been yaa la soo sheegin Facebook yaa la soo gelin radio yaa la soo fadhiisanin dowladda Soomaaliya banaanbax dad dhibaato sameynaya ku dhicmayso waqtigeeda marka la gaaro horta Ilaahay soo celiyo waqtigeeda hadii la soo gaaro Ilaahay soo celiyo haddii laakiin cod looga saaro hadday baxaan kuwa ka roon oo marka wax walba hagaajinaya Ilaahay noo keeno laakiin yaa la iloobin wixii dhacay diblomaasiyadii waddanka yimaaday horumarkii dhacay hadda report ka IMF ay ka soo gudbiyeen Soomaali wuxuu noqday waddanka kaliya ee ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika oo reportsas oo progresska ay sameynayaan ay aad ugu faraxsan yihiin lama rabo maalin walba dad ayaa soo toosa Facebook ayaa soo fariistaan dowladdii maxaa ku dhacay maanta intay shimbirka qaylisay dad ku farxayaan qarax Soomaaliya maxaan ugu farxay qof walaalkay Soomaaliya maxay iga soo hagaagayaan siyaasad ahaan maya ma jirto ninka berita ku dhintay qarax ama dhibaato ka dhacday meeshan ama asoo wax xadaya ama goobay anigu ma lihi qof kusoo banaanbaxay wax buu xadaya laakiin waan aragnay sabtidii soo dhaafaan aragnay dad ayaa lagu dilay iyagoo hormuud jabsanaya meesheeda marka walaalayaal yaa been la soo sheegay Ilaahay laga baqo dowlad xumana waan soo aragnay dowlad la'aan waan soo aragnay dowladna waan soo aragnay marka hadda ma ahan taageerada dowladda iyo kasoo horjeedka ma ahan dowladdan Xasan Cali Qeyre waxay waddanka u qabatay isha macalina Xasan Cali Qeyre haddii aadan ka helin qaabka wax u sameeyo u tag arrangement ka samee wasiirada Soomaar waxaa tiraahda dowladda waxaan ku waaninaa waxaas inay bedesho laakiin Xasan Cali Qeyre ma arki karo qof wax ka samayn kara maale Xasan Cali Qeyre insha Allah waa joogaya sidaan saadaalinan insha Allah hadduu la yiraahdo wax lama saadaalin kare maalin buu madaxweynadii noqonay Xasan Cali Qeyre maqli doontaan madaxweyne Qeyre idinku leeyahay aad maqli doontaan marka qofkii dhib u arka asay jirta xaq uu leeyahay waa qof Soomaaliya waa qof u soo shaqeeyay waddanka sacrifice u sameeyay waddanka Xasan Cali Qeyre marka isbeddelkiisa kaliya fiiri dowladda hadday samaysay 180 wax fiican ay samaysay 20 qald waa samayn kartaa laakiin hadii focuska ana aan saaro dowladda maxaa lagu saaraya focus marka ii sheeg focus maxaa lagu saaraya ii sheeg hal focus ii sheeg waxaad itiraahdaan dowladdi waxa inta badan la yiraahdaa waxa gacanta ka baxay baa la yiri maxaa la yiraahdaa nabadii baa gacanta ka baxday haye bal noo sheeg nabada gacan ku jirta noo sheeg statistics ma xisaabna meydadka Soomaaliyeed ma xisaabna maya macna yaran mayso laakiin isha macalina dad ayaa waxay yiraahdaan dowladdi hore markay joogtay intaas oo xilibaan ayaa la dilay dowladdan aniga waxa shaqo kuma lihi dhig Soomaali inaan soo barbardhiga ma jecli dowlad Soomaaliyo hore u soo shaqaysan inaan eed saaro ma jecli laakiin xisbiyada waddanka hadda ka dhisan haddii aad ka mid noqotaan dadka waddanka dhibaateynaya maalinta la idin doorto oo waddanka imaataan idinkana waa la xasuusinayaa haddii bal idin doorto sababtoo qof waddanka lagu aamini karo haba yaraatee ma jirto haddii maanta waxaa focus la saaray waxaa la yiri farmaajo waagu ka shaqeyn jiray farmaajo waxaa lagu caayay inuu shaqeyn jiray bal Ilaahay baan idinku dhaarshay dadba maanta intay meelay war dowlad waxaa lagu qabsadaa adduunka dowlad waxaa lagu qabsadaa waa la soo hor fadhiistaa baarlamaanka
والله عسيد الله جوا عي أقارك حتى أيك وحكة صد وبين فهد ياسين تذكر دولة وحلو خمسة نقالين حد قسم يسي والله مجرو هالحلبان وبرلمان كجرو كوا كسور جدي كوا لجرة دولة أو حسن على قيرة أنت أو عن نقالك الله ذكر مجرو يبيله مجرو سببته الديتا يا ماشط الله ديتا الله ما أهن إيموشن مياله ديتا مركا أي كينان أو يرهدان ديار دي سومالي إيرلاينز ويسونا قن ربتها وحاوضن كيمان ربا قدر waxay iman raba diyaaradii la yimaan rabta IMF waxa ay joojisay intaas oo lacag investment lagu sameeyay wixii bananaanka ay soo dhigan deymihii wadanka oo lagu lahan la gudo cid soo fariisay ka tama jirto laakiin waxay jacaliyeen marabo maqli jirtay daayad li jiray marab inaan dhageysto marab inaan arko marab inaan maqlo saaso kala waa arha ugu yiraan bayle iyo qeyra ugu yiraan baarlamaanka ma jirto data ma jirto waxa jira kaliya ma arki karo maanta hadii prime minister qeyr uu balan qaado qofka soo Soomaali ah oo isteed kamida $100,000 bil kasta mashaar ahaan u siiyo qof ayaa soo istaagaya maba arki karo hadaa adey ku haysa hadaan arki karin personality wax dhib ma leh personality dadan ka helin dad badan ayaa ka helay dad badan ayaa jecel aniga aan kamid ah dad badan ayaa jecel qeyr dad badan ayaa jecel farmaajo dadan ka helin that's your problem qofku wuu haysta male laakiin muhiimadu waxay tahay banaan baxa dacaya ibanaan bixi shalay ka dhacay shalay waxa ka dhacday magaalada London one of the worst thing aniga waxaan aaminsanahay dawladda Soomaaliya hadii aan u tago ra'iisul wasaaraha ama prime madaxweynaha ay shaqo isiiyaan oo shaqadii aan ka soo bixi waayo hadii la iga soo riyo ama shaqadii la isiin kari waayo lagama yaabo inaan social media soo galo ama radio aan tago ama TV aan tago aan ka soo caytaba meesho waxaan noqonayaa raqiis ayaan noqonayaa cheap ayaan noqonayaa waxaan ku aragnay dadka banaan baxaya dad xilibaanima soo waayay ama xil soo waayay ama shaqadii laga eriyay taas waxay ku tusaysaa ingiriiska wuxuu yiraahdaa bitter qof xanaaqsan uu noqonayaa aniga dawladdan ka raadsado ay keenay waxaan leeyahay nasiibkayga xumaaday dad iga qibrad badan ayaa la helay iga cilmi badan iga waayay aragsan ayaa la helay end of the story laakiin dawlad waxaan ku dhaliili karaa waxqabadkeeda waxaan ku amaani karaa tusaale ahaan injineer Yusuf qof soo yaqaana London intaas ka shaqeeyay xamar uu joogaa aniga markaan ku arko wax qalada mar walba waan ka hadlaa Facebook aan soo dhigaa waana sheegaa si ixtiraama injineer Yusuf aniga waqti badan isna qaanna saaxiib aan ahay laakiin markaan arko qalad waan soo dhigaa waxaan leeyahay injineerku waa qaldan yahay taasuu qaldan yahay markuu wax saxana waa ma aragtay waan ku saxanahay injineer Yusuf aniga kama sugaayo gurigeyga xamar ku yaallo inuu ii nadiifiyo laakiin haddii aan soo qaado qashinka aan ku shubo taangeed qashinka loogu talagalay injineer Yusuf ayaa qaadaya injineer Yusuf waxyaalaha uu yiri oo sharciga ah guryaha dawladda iyo kooxaha laga baxo uu yiri xaq ayuu u leeyahay waana asaan mayorka ah sharciga hadii la raaco oo sida loogu talagalay loo raaco xaq ayuu u leeyahay taasna qofku waa in lagu amaana laakiin hadii dibka uu noqdo injineer Yusuf ma arki karo hadii waa personality sheekada siyaasadda iyo maamulka iyo personality-ga isku meel ma gali karaan ma galaya mar walba qof waxa laga yaabaa aniga waxa jira qof dawladda ku jira su'aalan ama ka helin runta idin sheegay kama helo qaabka uu shaqeeyo laakiin waxaan mar walba ku qiimeeyaa shaqadu qabto iyo shaqadu qaldo markasna Facebook soo galiya video soo galiya waxa ugu dambeysay wasiiradii 2018-kii madaxweyne Farmaajo tiri markii Jawaari motionkii la keenay tiri dawladdan fowdada wax walba tiri ayaan dhaxas wasiirada ayaa laga dhigay video waa idiyaarsan aniga waan soo saaray waxaan iri ku soo dhow dawladda fowdada marka taas waxa ku tusaysa biseelka dimuqraadiga iyo kala dambeynta iyo aragtida dheer ay ku tusaysaa laakiin haddii aan idhaahdo barito waxaan arkay dad energy aad ugu buuxo meel ka keenan ma aqaan aniga energy kastaan hilla waa fiicnaan lahaa ka buuxo oo intay social media soo galaan idhaahda ilmihiina geeya hebel ha dhaco inta ka dhaco intay joogaan iyaga ilmaha dibadda joogaan ka warrama aniga ilmahayga hadda dibadda ku nool meeshaan joogo oo nabad ku ah haddii aan rabo qoys Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga berri taga inaan idhaahdo dhagaxyeeya jabsada wax walba aan idhaahdo danteeda ma ahan dimuqraati ma ahan danteeda waxay doonaysaa qofka meesha jooga aniga aan kama aan helin si uu shaqeeyo taas nothing anybody can do wadanka waxaa xaq u leh wiil walba Soomaaliya gabar walba Soomaali inay xukunto qof ka laandheeraysan ma jiro nasiib xumada nagu dhacday 4.5 ayaa waxyaalaha noo keenay laakiin aniga waxaan aaminsanahay qofkii u qalmay loo doorto waqtigiisa in loo dhaafo xilligii marka la gaaro sida Xasan Sheekh ugu degay oo kale sida Sheekh Shariif oo kale iyo sida marxuunkii ugu degay oo kale in qof walba loo dhaafo laakiin chaos adoo shalay madax ahaa ama xisbi haysa ama xildhibaana chaos ayaan sameynayaa si dantidan u gaaro ma soconayso warbaahinta way iska cadday waa loo jeedaa waa very biased waxay doonayaan in maaragtay la kiciyo dawladda Soomaaliyana baarlamaanka soo marta wadankooda dimuqraasi
dadka marka sameynaya wadanka insighting ku sameynaya dhibaato ku sameynaya in wadanka laga qabto marka waxba tarimeeyso hadii kale imaad hal dhaw bal noo sheega ku inaan dibadda ka soo qayliyo han lagu invite gareeyo xamar imaad Allah ka qayb gala banaan bax may maanayaan barkay waxa aanu iimaanayna waa ogihiin may iman karaan meeshaas waxa aanu iimaan kareen waa magaaladay ku dhasheen oo ay u doonayaan dib iyo dhibaato inay ka dhacdo magaaladay ku dhasheen ay ku soo koreen wax ku soo barteen in dhibaato ka dhacdo dad ayaa doonaya 25 years ago wixii wadanka ka dhacay maanta ay dhacaan laakiin Soomaaliya dawladdeeda ama waxa sameeyso ama ay sameeyeen marnaba yeesin yeelin marnaba yeesin yeelin in state-ka dadka ku nool iyo xoolahooda iyo reerkooda iyo guryahooda maartay halis la geliyo taasi diiniyan ma ahan sharciyan ma ahan teeda kale Soomaalidu waa la og yahay waxay ka baqaan Soomaali kama baqaan xiriirka wanaagsan ee Mareykanka European Union-ka Carabta qaarkood Afrikada kale wax walba hal la tiigsado dadkaas dhibaato abuuryaalka ama xildhibaan ha ahaado ama xisbi haystaan ama meesha doonaha ka yimaadaan dadkaas sharci hal la tiigsado aniga mar walba waxaan aaminsanahay dastuurkan Soomaaliyeed ee halkan yaala iqaabyada ah iyo sharciga marnaba ma aaminsanahay qof in la dhibaateeyo dadkii aan la dhibaateeyin sharci hal la tiigsado dowladda qaladkeeda waa leedahay dowladdan ma aha boqolkiiba boqol qaladkeeda waa leedahay laakiin maanta haddii la isbarbardhigo dhaqaalaha nabadda kala dambeynta horumarka wadanka dowladdan waxay noqotay dowladdii intaasoo dhan tik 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 ay siisay noqotay waa data ayaan ka hadlayna laakiin aniga emotion uma soo istaagnaan halkan ka hadlo emotion waxaan u daayay waa iska taqaan halkan ka hadlay dadkaas emotion u daayay oo energy-ga badan haya aniga energy uma haya kaas waxaan u haya data ayaan fiiriyaa meeshii hortaala oo waxaan leeyahay qeyr muxuu ka soo qabtay markuu tagay Washington waxaa lagu mashquulay inaan nahay dad maskaxdii digaaga ku jira inteena badan waxaa lagu mashquulay khayre waxaa la yiri John Bolton ayuu la kulmay hebel ayaab ogba ma la kulmay waxaan isiraahdaa dadkan intay ka soo toosan subaxdii wax ma akhriyaan miya adduunka soo u shaqeeyo oo ma khayre intuu markuu Washington ka dega sida suuqa bakaaraha kale wuxuu u tagay Obama wuxuu gargaracaya Trump adduunka soo ma shaqeeyo waxaan waxaa laga soo shaqeeyay laba bilood saddex bilood kor ayaa laga soo shaqeeyay meeshuu ka quraacan lahaa shirku gali lahaa qofku la kulmi lahaa wax walba la habeeyey laakiin waxa laysan isan waxa la waayey wax baa la waayey markaa hadii wax la heli lahaa la dhihi lahaa qeyr 100 milyan 200 milyan oo deen laga dhaafi lahaa ku soo guuleysan waayey hal uu qabsaday prime minister kale yahay laakiin prime minister ka hadda kor aan sheekaysanay annagoo diyaar iskala raacnay sheekadan weligay ma sheegin waxaan iskala raacnay Istanbul ilaa iyo xamar waa la fadhiistay waxaan uga sheekeyay deemaha Soomaaliya oo maaragtay laga joojiyey waxyaalaha soo kale runtii aad u ila yaabay wuxuu yiri Cabdinaasir waa markii ugu horeysay in dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo qurba jooga ama wadanka ba joogo oo arrimahan oo kale igala hadlay Prime Minister waa akhriyaa baan idhi waxyaalaha muhiimka ah ee dadka in laga dhaadhiciyo la rabo waxay tahay dhaqaalaha maxaa kordhinaya middle class maxaa keenaya sicir barka maxaa soo dhigaya waxay tahay anaga deenan dhiibnaa mar walba deentaas oo mar walba lagu dadaalo in hoos loo dhigo haddii loo dhigo canshuuraha yimaadaan inkan fiican ayaa imaanaya wadankana middle class dhaqaatiirta looyarada day yimaadaan kob cis weyn ayaa gelaya laakiin bal adiga Facebook soo fadhiisa uga sheekeeya dadkaas maxaa uga sheekeyn karta waxa lagu leeyahay ninkan middle class-kan iyo dhaqaalahan uu ka hadlayo marka waxay noqonaysaa 10 sano ka hor sida wadanka ahaa maanta ma ahaanayo 10 sano soo socda suu ahaa dowladda dadka ma ahaanay sababtuna waxay tahay lacagihii deynta aan gudi jirin ilaa 6 meeyadii oo laga joojiyey kow wadanka oo maalgelin lagu sameeyo tan ugu weyn waxay tahay maalgelinta dhismaha ganacsiga shaqo abuurista marka bal intan soo gasha Facebook ee xanaaqsan ee qaylisa iyo xiliba xataa xilibaano iskada ku qayliyaba iskada wiilashan dibadda jooga ee xanaaqsan iskada xilibaanadeena wili ma aragteen qof ka sheekeynaya oranaya waxa dhacay manoeuvre economica ee dhaqdhaqaaq oo dhaqaalaha dhacay income-kii waa yaraaday isbitaal hebel lama dhisin jid hebel lama dhisin xaafad hebel biyo looma gelinin awi lacagihi inta ka yimaadeen lagu xisaabtama waxaaba lagu soo mashquulsaday caay in lagu soo bilo xilabaanada dad caay xataa aad arkaysaa intay soo galaan meesha marka waxaa loo baahan yahay dadka xoogaa waxbarashadooda dugsiga sare ilaa jaamacad degree haysta in ay dadku wacyigeliyaan dowlad ma aha state-ka in la wacyigeliyo maanta markii aad aragtid qof miirkiisa qabo oo markaa dibadda xataa ku nool oo aragtid madaxweynaha madaxweyne farmaajo inta caawi daawanaysa ay kun 500 madaxweyne u yahay prime minister qeyre madaxweyne wuxuu u yahay ra'iisul wasaare u yahay like it or not ku yahay
xishmad iyo sharaf ayay naga mudan yihiin. You might not like his policies, siyaasadooda kama heli kartid. Aniga hadduu jaamac iyo caasho yimaadaan, waxaa laga yaabaa siyaasadooda inaan ka helin, laakiin madaxweyne iyo marnaba lagama yaabo inaan ku istaago sawirkooda. Waa dadkii ugu weynaa state-ka ee sharafta waddanka Soomaaliyeed hadda waday. Marka aniga waxaan idinkaga tegayaa caawa, intaanan ka bixin waxaan soo xiray, wax baan ku soo xirayaa. Intaanan ka bixin waxaan ku soo xirayaa afar waxyaalada idin sheegaya marka. Four things maskaxdiina geliya ka shaqaysiiyey. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Hotel Shamow iyo Robow, intaasaa idin sheegaya. Waayo waa waxaan arkay oo ilaa iyo hadda maskaxdayda ka weynaaday aan arkayay noqdeen. Dadku xor ayay yihiin, waxay doonaan waa samayn karaan, laakiin haddii berrito waag Ilaahay beriyo oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ee quutulyoonkooda ku jira dhibaato loo geysto, dadka u geysa ayaa ka mas-uula. Dowladda Soomaaliyeed mas-uul kama aha, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed ma dhihin magaaladii oo Bandow iyo Jidxirid iyo dhibaato ay ka jirto soo baxa taayaro qarxi, wax ma dhihin. Waana loogu talagalay, waa deliberate. Waana ognahay wixii laga bilaabo Khamiis iyo Jimce iyo Sabti. Statistics dii la eego, inta badan argagixisada dadka xasuuqda xilliyadaas ay dhacaan. Marka sheekadan waa sheeko la doonayo in case loogu abuuro. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa in la garab istaagaa, in la caawinaa, in wax walba loo sheegaa, state-ka si uu u badbaado. Haddii state-ka uusan badbaadin, qof kasta oo Soomaali kan dibadda jooga iyo kan gudaha jooga ayuu dhibaato kasoo gaaraya. Halkaas ayaan ku soo xiray. Intaan ka bixin, waxaan rabaa caawa hadda isoo gaaray oo breaking news amar dhow, waxaa la xiray inaad aad u taqaanaan saaxiibkeena ah, samafala ah, aad u wanaagsan, Soomaali jecel, Soomaali weyn jecel, dadka jecel, xataa ah wariyihii ugu horreeyey oo xayawaanka dabiiba xayawaanka jecel. Waxaan ka hadlayaa saaxiibkay Cabdimaalik Muuse Culdoon ayaa la xiray. Waa arrin aada u xun, aad baan uga xumaaday, aad baan u cambaareynaya qofka xirtay. Cabdimaalik Muuse Culdoon qof ma dilin, qof ma qarxinin, qof ma dhibaatayn, qof ma caynin, xabsina markii ugu horreysa maahan, waxna ka tarmaysa. Marka qof walba oo Soomaali oo aqli leh oo damiir leh waa inuu condemnation ku subiyo qofka xiray. Waxaa la ii sheegay in lagu xiray magaalada Burco, lagu xiray Togdheer, in lagu xiray. Waa qalad in la xiro Cabdimaalik Muuse Culdoon. Cabdimaalik wuxuu soo galaa sharci ma jebiyo, ma yiraahdo hebel ha la weeraro, ha lagu banaanbaxo Hargeysa iyo Berbere ma yiraahdo. Wuxuu soo dhigaa barnaamij uu sameeyaa. Istaalkiisa inaad kaheshi lagama yaabo, laakiin Cabdimaalik boqolkiiba boqol inta la xirina waa laga gardaran yahay, haddana waa laga gardaran yahay. In la xirina ma ahan, in la soo dayo qof walba oo dhiig leh Soomaali ahna meel buu joogana waa in uu masawirkiisu yiraahdaa, waa in la soo daayaa ninkan iyo reerkiisa loo soo daaya. Exile ayuu ku maqnaa. This is something wrong. Democracy ma ahan Somaliland. Ninkan waa inay faraha ka qaadan, iska soo daayaan. Wuxuu doono ha sheego, haddii dimuqraadi atiin sida idinka ay sheegteen oo kala dambeyn ay jirto, xiritaankan dadka aad ku haysaan, especially Muuse Culdoon, faraha ka qaad, Ilaahay ka baqa. Ninkan qoys ayuu leeyahay, reerkiisa waa ka maqnaa, Ethiopia iyo dhulkan Soomaali galbeed ayuu ku maqnaa. Waa la xiray mar walba, waa nin aad u wanaagsan, nin shucuur leh, nin quality leh. Cabdimaalik Muuse Culdoon dadkii xiray ha soo daayaan, Ilaahay ha laga baqo. Waa idin salaamayaa. Dardaarankay u dambeeyay wuxuu noqonayaa berrito, Ilaahay ummadda dhibaato uma keeno, ha dhaafsiiyo, dowladdeenana ha jirto, qaladkeeda ha loo sheego, wanaageedana ha loo sheego. Laakiin dadka dibadda jooga, dadka gudaha jooga ee doonaya in dhibaato iyo isdhexyaac iyo bilaayo ay dhacdo, dhiig dhibic ah Soomaaliyeed oo daata, idinka ayaa beri ka mas-uula. Haddii adduunka sharci idin qaban waayo, waxaa jira sharci aan laga fakanayaa jira. Kii aakhira ee godka ayaa idin ag yaalla. Marka ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda idinka haddii aad u keentaan banaanka inay kayo sameeyaan, idinka objectivekiina wata, idinka ayaa ka mas-uula. Wabilahi tawfiq, waa idin salaamayaa. Soomaali ha noolaato, dowladda Soomaaliyeed ha noolaato, ciidamada qalabka sida, ciidamada booliiska, xildhibaanada, qof kasta oo Soomaali wanaageeda jecel iyo calanka ha noolaado. Waa idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.